waxaan mar kale cambaarinaynaa annagoo ah wariyaasha reer Soomaaliland ee xadhigga wariye Xamse Geelle iyo sawirqaadiisii Muxuyiddiin oo ku xidhan xabsiga degmada Mandheera. Anigu waxaa ka mid ah wariyaashii booqday xabsigaasi. Xamse xaaladiisu ma fiicna maadaama deegaankaasi yahay deegaan kulul oo dhul buurileya. Marka waxaan ka codsanaynaa xukuumadda Soomaaliland in la tixgeliyo caafimaadka wariyahaasi iyo wariyaasha kale ku xidhan xabsiga Hargeysa ee uu ka mid yahay milkiile MMTV Maxamed Cabdishaakhilig oo dhammaanta la soo daayo. Soomaaliland dunida laba shay bay ka iibisaa: waa dimuqraadiyad iyo xorriyadda saxaafadda. Waxaa moodaa labadiiba imika in walaac laga muujinayo. Runtii waxa ayaan dareen weynaa in maalmo baynu ka hadalno inuu wariyaha oo shaqo maalmeedkiisa ku jira waan faldembiyad gacanta kula jirin in sifo sharci darraa lagu xidho. Arrintaasina waxay runtii ay dhaawac ku tahay oo dakhro waaweyn maalin walba ay ku jiidaysaa xorriyadda qowlka iyo dimuqraadiyadda Soomaaliland ay ku faanto. Waana dad anigu waxaan u arkay in dad si gaar ah arrinta u bartilmaameedsanaya ay jiraan oo doonaya inay Soomaaliland ay ku dhaawacaan in maalin walba inaan saxafiya oo faldembiyad aan gacanta kula jirin in sifo sharci darraa lagu qaato oo lagu xidho oo hadhowna intii la doono la haysto. Madaxweynaha Soomaaliland runtii oo ah dee odaygii qaranka, waxaan ka codsan lahaa maadaama isagu maanta dalka ninka ugu sarreeya uu yahay in Soomaaliland maanta inan kasto ama qof kasto sifo sharci darraa lagu xidha ay tahay in Soomaaliland sumcad darre weyn ku ah dimuqraadiyadeeda iyo xorriyadda qowlkan runtii dakhro waaweyn iyo dhaawac u keenaysa. Marka madaxweyne, waxaan ugu baaqayaa runtii in idimada saxafiyiinta ee labada wariye hadda ku xidhan magaalada degmada Mandheera iyo jeelka Mandheera in xorriyadooda loo soceliyo. Sidoo kalena wariye Maxamed Cabdishaakhilig iyo Cabdijabaar Maxamed Xuseen iyo Cabdimaalik Xuntoon oo iyaguna Hargeysa muddo ku xidhnaa in iyaguna xorriyadooda ay helaan. Maanta halkan haddaanu nahay bahda saxaafadda Soomaaliland qayb ka mid ah, waxaanu halkan isugu nimi in aanu ka hadalno xadhigga labada wariye ee Xamse Geelle iyo kabaramaanka la xidhan ee ku xidhan magaalada Mandheera oo runtii xaaladooda caafimaad weliba Xamse Geelle laga dayrinayo oo laleeyahay xaaladiisa caafimaad aad bay xun tahay. Waxaan ugu baaqaynaa runtii sifaha markii hore loo qabtay waxaan u arkaynay sifo khaldan in loo qabtay, sababtoo ah dee shaqadiisiiba ku jiray sidana loo xaqiijiyey oo shaqadiisi howlmaameedka ahayd buu ku jiray oo waxba duubayey, qalabkiisii baa laga qaaday, sidoo kalena isigii baa la xidhay iyo kameramaanka kale ee la xidhan. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa runtii in xorriyadooda loo soo celiyo labadaasi saxafi ee Mandheera ku xidhan maalintii 12-aad. Waxaan kaloo runtii codsanaynaa in dib loo eego xukunka labada wariye ee Maxamed Cabdishaakhilig iyo Cabdijabaar Maxamed Xuseen oo iyaguna ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, oo aan ugu baaqayna runtii in arrintooda dib loo eego lana sii daayo. Maanta warbaahinta magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Soomaalilandba waxay mar kale isugu yimaadeen si ay uga hadlaan isla markaana u cambaareeyaan xadhigga sharci darrada ah ee ku xidhan yihiin qaar ka mid ah saxaafadda Soomaaliland oo qaarkoodna hore loo qabtay qaarna la xidhay maalinta ay mucaaradka Soomaaliland dhigayeen dibadbaxa. Si gaar ah waxaan jecelahay maanta inaan isu dultaago anigu xadhigga wariye Xamse Geelle oo xaaladiisa caafimaad aanay wanaagsanayn. Dhowaan ayaanu ku booqanay xabsiga Mandheera, dhakhaatiirta xaaladiisa caafimaad hore ula tacaali jirtayna waxay noo sheegeen inuu u baahan yahay in magaalada Hargeysa la keeno si xaaladiisa caafimaad dib loogu eego. Maanta anigu wuxuun baan dirayaa un laba fariimood. Fariinteeda koowaad waxa weeyaan wariyeyaasha lagu xidhayo sifada sharci darrada ah iyadoon waaran loo haysan. Arrintaasi waa arrin dhiilo leh. Arrinta kale ee dhiilada leh saxaafadda Soomaaliland maanta looga baahan yahay inay ku baraarugto waxa weeyaan in saxafiyiintu ay muddo dheer xabsiga iskaga jiraan iyagoo sifo sharci darro ah ku xidhan. Waagii hore waa suurtagal inay dhici jirtay saxafi ama laba muddo dheer xabsiga ku jira, laakiin maanta xukuumadda Soomaaliland waxay caadeysatay in saxafiyiintu ay muddo dheer xabsiga ku jiraan iyagoo sifo sharci darro ah xabsiga ugu jira. Marka arrintaasi waa arrin u baahan in saxaafadda Soomaaliland ay talo ka yeelato oo la isaga yimaado oon la dhayalsanin. Waa arrin uu wajahayo saxafi kasta oo Soomaaliland ka howlgala in xabsiga lagu ilaabo. Marka arrintaasna waxaan leeyahay waa in talo la iskala yimaado, waana in xukuumadda cadaadis iyo barashar lagu saaro in arrintaas ay ka waantowdo oo qofkii sharcigu ku soo helo caddeyna sharciga la mariyo, qofkii kalena xorriyadiisa loo celiyo. Maanta waxaa halkan annagoo ah wariyeyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa qaarkood
أنو سوغن نمي إنانو كعن باري نو حاليقة وري حمسة جيلي ومالين تي لبي يطبنات ماان تايوغو بوحدو تانية مالين تي لقبتاي وحانو لان هاي وري نميدو ما أهد دنبي سلامار كان الشقادة يدا أيابي تاي إنانو ددك ورارك إيو معلومات كسوغ جارسينو وحانو عدساننا ونمر لباد يصدحاد يافراد بكو علينينا إن حرية دي سي ودبو هلو سيدو كلا ورياشة كلا iyaguna ka hawlgala guud ahaan Soomaaliland waxaan leenahay inta xiran haatan waxaan leenahay in iyaguna ay xurriyadoodii dib u helaan gaar ahaan wariyasha Maxamed Ilig iyo Cabdi Jabaar Maxamed oo iyagu la xukumeey ba haatan waxaan leenahay waxa in ay xurriyadoodii si degdeg ah insha Allah u helaan aan rajaynayna wariyasha kale iyagu ka hawlgala guud ahaan Soomaaliland in aan iyagana shaqadooda iyo hawluhooda ay qabanayaan maadaama ay bulshada u shaqeynayaan aan bulshadana loo tusin inay dad wax xun sameeyeen aan bulshadana sidaa loo tusin isla markaana aan lagu caburin oo aan lagu tacadiyin shaqadoodana waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo faragelin iyo awood ku muqoonin doonaysa inay ku muqoonso ama imikaba ku muqoonisay waxaanan aad iyo aad uga xunnahay sida wariyashaasi ay muddo badan ilaa imika ugu jiraan xabsiga waxaan codsanaynaa in xurriyadooda ay dib u helaan qayb ka mid ah warbaahinta Soomaaliland oo halkan ku sugan maanta waxaan cambaareynaynaa xadiga wariye Xamse Geelle oo ka tirsan telefishinka Saab oo laga xiray isagoo gudanaya hawl shaqo isla markaana tabinaya warar la xidhiidha mudaharaadada magaalada Hargeysa ka dhacay sidoo kale waxaan isagana cambaareynaynaa xadiga sawir qaaday ka tirsan telefishinka Home Cable oo lagu magacaabo Maxyadiin Aadan Ismaaciil Arido oo isna ka mid ah labada wariye ee haatan ku xiran xabsiga Mandheera xukuumadda Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa inay xurriyadooda u soo celiso maadaama aanay wax dambi ah geysan balse ay ku jireen shaqadoodii taminta wararka taasoo aan ahayn dambi la isku ciqaabo sidoo kale waxaan codkayga ku buurinayaa isla markaana aan codsanayaa in dib loo eego xadiga ama xukunka ku dhacay wariyasha Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo Cabdijabaar Maxamed Xuseen oo ka kala tirsan MMTV iyo Home Cable TV labadaasi wariye oo dhawaan maxkamadda xukuntay anagoo aabaha saxaafadda ee Soomaaliland si guud iyo si gaar ah waxaan u codsanaynaa in iyagana hoos loo eego sidoo kalena labadan wariye Xamse Geelle iyo sawir qaadaha ka tirsan telefishinka Home Cable ee Muxyiddiin Aadan Ismaaciil iyagana waxaan leenahay maadaama aan ilaa imika maxkamad la horkeenin isla markaana aan wax dambi ah lagu soo oogin in xurriyadooda loo celiyo taasan ugu baaqaynaa laamaha amaanka laamaha garsoorka iyo guud ahaanba xukuumadda Soomaaliland anagoo saxaafad ahaanna ka xun in saxaafaddu ay xarig noocaas la kulanto muddo xileedka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahayna u siidaa xurriyadooda u soo celi dhammaan wariyasha xiran si ay si caadi ah isla markaana xalaal ah u gutaan shaqadooda warbaahintu maaha dambi warbaahintu waa qayb ka mid ah bulshada isla markaana bulshada matasha maanta halkan waxaan isugu nimid maadaama qayb ka mid ah warbaahinta Soomaaliland ee ka howlgasha Soomaaliland waxaanu doonaynaa inaan u hadalno wariyayaal kala duwan oo ku xidhan xabsiga Hargeysa iyo Mandheera ugu horeyn Xamse Geelle imika wuxuu xidhan 12 cisho oo wariyashii ka howlgalay ama maalintii ka tabinaya mudaharaad ka dhacay magaalada Hargeysa wali wuxuu xidhan yahay xaaladiisa caafimaadna way ma fiicna sidaa daraadeed xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa in xurriyadiisii loo soo celiyo si degdeg ah maadaama wax dambi ah aanu gelin waxa loo haystaan ay tahay waajibaadkiisa shaqo maalmeed oo uu gudanayay arintan waxay geef iyo dambi ku tahay xurriyadda qowlka Soomaaliland xuquuq isaanka waxaan mar labaad ugu adkaynaynaa in xurriyadiisii loo soo celiyo sidoo kale waxa iyaguna imika dhawaan la xukumay Maxamed Cabdi Ilig iyo wariyaal kale kuwaasuna jeelka Hargeysa ay ku jiraan iyagana waxa loo leenahay alla siidaayo oo xuquuqdoodii ay lahaayeen iyagana loo soo celiyo sidii saaxiibadeedii iga horeeyayba ay u sheegeen waxaan si weyn uga soo horjeednaa isla markaana aan u cambaareynaa xariga wariyashii dhawaan la xiray iyo waliba kuwii horeba xukuumadu ay u xidhay xukuumadana waxa leenahay arintaas jidka aad qaateen ee dhinaca warbaahinta in xabsi lagu guro in qaarkood loo hanjabo in qaarkood ba si loola hadlo caburnu dhammaanteeda waxaan isleeyahay dariiq saxa maaha waxaan isleeyahay dariiq wanaagsan maaha waxaan isleeyahay dariiq wax ku saxmayaan maaha marka xukuumaddana waxaan u jeedilayn inay arrintaa dib ugu noqoto inaan warbaahinta la eryan inaan warbaahinta la fogeyn dhammaan wariyaasha xidhanna
inay si degdeg ah u soo deeyso. Waxaan codkayga ku biirinayaa afarta saxafiyiin iyadoo ay saddex hore u xidhnaayeen waa Cabdimalik Muuse Oldoon, Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo Cabdijibaar Maxamed Xuseen ayaa waxaa lagu daray laba kale oo ah Xamse Geele oo telefishanka saab ka tirsan iyo Muxyiddiin oo isna ah kamerabaan. Codsiyadu aad bay u tiro badan yihiin oo maalinba maalinta ka dambeysa dadku wayna arki doonaan oo maxaa la yidhaahdaayey inta ay xidhan yihiin afar shantaasi saxafi ilaa iyo u dambeeya ka baxayo. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ay shirka jiraa'id iyo hadalku ay iska socon doonaan. Waxaan saaxiibaday la qabaa dareenka ah in xorriyadooda dib loogu soo celiyo saxafiyiintaasi xidhan. Hadduu khalad ka dhaco de Ilaahay baaba subxaana wa tacaala ay qofku khalad ka dhaco ka saamaxa marku baryo. Codsiyadayda tirada badnaa xukuumaddu dheg jala qumaysiinin. Waxaan rajaynayaa kan inuu noqon doono kii ugu dambeeyey ee ay naga aqbali doonto. Saxafinimada Somaliland dambi ma aha oo qofka saxafiga inuu waramo oo wixii war u arkayo markaasi uu sheegay dambi ma aha. Xukuumadda iyo warbaahinta Somaliland ee madaxa banaana yaa la isu bahalagelin oo haddii uu xadhigu sii tiro bato oo uu socdo oo maalinba saxafi la soo qabto kuwa kale joogana loo cagla jugleeyo ama la cabsi geliyo. Waxay la tahay in dimuqraadiyadda iyo hanaanka wada noolaanshaha Soomaaliland dadkaasi dee nabadda ku wada nool waxaa la yidhaahdaayey in ay dee dunidu u calaamato su'aal saarto. Waxaan rajaynayaa in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay codsiyadeedaasi tirada badan leh ay aqbali doonto, xorriyadooda dib ugu soo celin doonto, iyadoo la sheegay qaarkood in ay xabsiga ku xanuunsadeen oo Xamse Geelo oo kale xanuuno uu lahaa ay dib ugu soo kaxeen. Ilaahay baan uga baryaynaa in xaaladooda caafimaad ka dhigo mid wanaagsan. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay oona cambaareynaynaa xadhigga wariyayaasha ku xidhan magaalada Hargeysa. Labadii wariye ee ugu dambeeyey ee hadda ay kasoo wareegtay 12 cisho ee sawir qaadaha iyo weliba Xamse Geele oo hadda la sheegay in xaaladiisa caafimaad aanay wanaagsanayn, waxaan xukuumadda ka codsanaynaa in labada wariye iyo wariyayaashii hore loo xukumeeyo xorriyadoodii loo soo daayo ay ka mid yihiin Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo Cabdijibaar Maxamed Xuseen, in xorriyadooda loo soo daayo. Xukuumadda waxaan ugu baaqanaa xadhig inaanu xal hayn in ay xorriyadoodii say u shaqeysanayeenna loogu soo celiyo. Xadhigga saxafiyiinta xidhana aad ayaan uga xunnahay. Waxaanu markaa ku celinaynaa mar koobaad iyo labaad iyo saddexaadba in xorriyadooda loo soo celiyo saxaafadda xidhan, saxaafadda iyo xadhiguna xal maaha. Wuxuunbu xadhigu sii fogeeyaa ee waxma soo dhaweeyo. Xukuumadda waxaan ugu baaqanaa in xorriyadooda soo celiso. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan maanta waxaanu ka cambaareynaa hadoon haybaha saxaafadda Soomaaliland, gaar ahaan wariyayaasha kala duwan, xadhigga loo geysanayo saxafiyiinta dalka, gaar ahaan labada saxafi ee ugu dambeeyey ee haatan 12 maalmood ama muddo 12 maalmood ku xidhan jeelka Mandheera oo kala ah Xamse Geele iyo oo ka tirsan Television TV iyo maxaan ku dhahay cameramanka ama oo ka tirsan Hong Kong TV. Waxaan leenahay labada saxafi ee xidhan waxaan xukuumadda ka codsanaa, gaar ahaan hay'adaha garsoorka, in xorriyadooda loo soo celiyo iyadoo oo mataqaana ay iyagoo la qabtay iyagoo ku gudajay mataqan shaqa maalmeedkooda caadiga ahaa. Xadhiguna runtii xal ma aha oo adduunka oo dhan maanta saxafiyiinta lama xidho. Haddii ay kiis galaan iyagoo socda oo mataqaana banaanka jooga ayay dacwad la furan karaa oo mataqaana iyagoo si xor isku difaaci karaan. Hase yeeshee maaha hadda in sida qofka dembilayaasha ahee mataqaana ama dadka kareemka waaweyn galaa in jeel lagu hayo oo lagu caburiyo. Runtii aad baan falka u cambaareynaa, waan ka xunnahay, gaar ahaan welibana waxaan si aada mataqaana aan u cambaareynaa ama aan uga xumahay walaalkay saaxiibkay Xamse Geele oo isaga lagu sheegay in xaaladiisa caafimaad mataqaana aanay fiicnayn oo uu ku xanuunsaday jeelka. Waxaa kaloo aan cambaareynaa xadhigga saxafiyiintii ka horreeyey ee iyagana la xukumay oo kale ah Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo runtii Cabdijibaar oo iyaguna dee jeelka Hargeysa ku xidhan. Waxaan xukuumadda ka codsanaynaa inay ka waantoodo xadhigga saxaafadda. Haddii ay saxaafaddu mataqaana ama cid marka war la qoro mataqaana cayad ka cadhooto ama mataqaana ay wax ka tabanayso saxafiyiinta banaanka jooga, dacwada ha ka furtaan maxkamadaha saa isku difaacaan, marka maxkamadihii iyo mataqaana ha u dhexayso dadka xadhiggan. Laakiin lagu dudugayo ee mataqaana kasoo horreynaya sharciga, xukuumadda ha ka waantoodo. Salaam.